kala soco TV-ga Somsaad barnaamijyada Islaamka iyo nolosha xogdoon guurka kala soco barnaamijyo xiiso leh kobci ganacsigaaga dabka hadal xigashada dhacdooyinka Saaka iyo Somsaad war ogaal May macallinka maanta caafimaadka dambaal hal abuurka Soomaaliyeed raad raac noqo saaxiibka Somsaad Somsaad TV ku xirno Somsaad kala soco barnaamijyo xiiso leh noqo saaxiibka Somsaad Somsaad TV